السلام عليكم. نيوزيلاند waxay si geesinimo leh u wajahaysaa caqabada lagu la dagaalamayo COVID-19 loona yaqaan coronavirus. Laga bilaabo 4/25 March 12:19 ee habeenimo, waddanku wuxuu galay heerka 4 ee lagaga hortagayo COVID-19. Heerka 4 micnihiisu waa in aan jid ahaan gudoomin ka galno dadka kale. Adiga iyo aniguba waxaynu nahay askar muhiim u ah dagaalka, waxaynu leenahay door aynu ka ciyaari karno. Caafimaad qabkaaga, kuwa aad jeceshahay, iyo si aad noogu difaacdo New Zealand, waxaan kula wadaagayaa 3 talo. 1. COVID-19 wuxuu ku faafi karaa isugudubka bulshada. Jabi ama goy silsiladda. Waxaa ku jabin kartaa joogitaanka gurigaaga iyo raacitaanka talada dowladda. Gurigaaga joog ilaa ay daruuri noqoto inaad ka baxdid. Haddii aad ka baxdidna, ka fogow dadka kale. Booqashada guriga saaxiibka muhiim ma aha. Ka wac taleefanka ama kala xiriir internetka. Gacmaha oo si hagaagsan loo dhaqo iyo qalajintooda ayaa fura u ah ka hortagga faafitaanka fayraska. Sidoo kale, ha taaban wajigaaga, indhahaaga, afkaaga ama sankaaga haddii aadan hubin nadaafadda gacmahaaga. Marka aad qufacayso, ku dabool afkaaga xusulkaaga, ka durugsanow dadka. Tani waxay muhiim u tahay ka hortagga faafitaanka fayraska. Adigoo ka fogaanaya masaafad 2 mitir u jirta dadka kale, waxaad ka hortagaysaa inuu fayrasku u gudbo qof kale. covid19.govt.nz waa website-ka rasmiga ah ee loogu talagalay macluumaadkii ugu dambeeyey iyo talooyinka lagaga hortago fayraska. Raac website-ka oo la wadaag qoyskaaga iyo saaxiibadaaba. Foojignow oo taxadar. Waxaanan kuu rajaynaynaa nabad iyo barako adiga iyo qoyskaagaba iyo New Zealand. Mahadsanid.